soo dhawaada ummadda soomaaliyeed ku warran waqooyiga. Soo dhawaada, soo dhawaada. Aad iyo aad baan idin salaamay, aad iyo aad. Soo dhawaada. Aad iyo aad baan idin salaamay, aad iyo aad. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, aad iyo aad iyo aad baan idin salaamay ummadda Soomaaliyeed ku reer waqooyiga. Soo dhawaada. Aad iyo aad baan idin salaamay ummadda Soomaaliyeed ku warran waqooyiga. Soo dhawaada. Aad baan idin salaamay, aad aad baan idin salaamay. Aad iyo aad baan idin salaamay ummadda Soomaaliyeed ku warran waqooyiga. Insha Allah, bismillaahi kariim, waa noo dareerinaya. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بلاي اوردن كبسم الله الرحمن الرحيم. وعن سلام يا امه الصوماليه ملك ستيت جوكتو. وعن كل سلام يا سلام تسلام السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. سلام كبعد وعن سلام يا كور الغويغا ملك ستيت جوكتان. وعن كل سلام يا سلام تسلام السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. لايف كايجر روحي كساب سي اي مانتا. ودبر دورا نوكا لقاد قادي دورا نوكا رايسين ايو. كورانك هي سياسه ديسا. chaahabaaga ee u doonaya qurun Ilaahay abuurtay oo dal iyo dad leh isagoo noocaasi inuu khiyaamooyin la soo galo ninkani wuxuu isku dayey ama isku dayaya inuu burburiyo reerkan halkan u fadhiyo reerkan halkan u fadhiyo ee aan ka soo saaray wixii aad ogeydeen ee imikana meel kale laga wado aan idinka hadli doono ayuu doonayaa inuu ama ku guuro ama kala jijibiyo ama gurubka kaxaysto waxaynu ogeyn inuu salaadiinta la kulmay oo ay kala kaceen iyagu xitay iyagu isqabsadeen oo kala dareereen suldaan cabdillaahi suldaan caley inay isarkeen oo uu sheegay wiilaniyo waxaan idinkaa watay dee cidda doonaysaad ku wareeji maxaa nagala wareegaysaa anagu ninkii markuu arkay wixii inay baabi'een ayaa waxa uu doonayaa inuu yidhaahdo idinku isu daysto oo dee ninkii munaafaqada u banbaxay ee la yidhaahdo isla yuhuud ayaa loo tiri oo isagu ilaahiina aan aqoon aadmina aan aqoone dhiig qubta iyo dad la baabi iyo uun yaqaan oo aad ogeydeenoo gurigiisa gubay ayaa loo tiri waxaa la yidhi waa siday ahaan jirtay caadadii adna isugu dar anaga anigana waad igu dari doontahay bal waxaana dee walaaq baynu wadnaay waxu soo sameeyey waa kuwa inama yar roox libaan oo degaan soo baxay oo xeer 2023 hor yaallo ayaguna badaha galeen
بالقبر كان ين سلدن ايغا ايدو تبديتو انا كي راي اللي يراد الله بصارحنا دور يلا باتنبو وطا هبرا ولا اولي هبر جعلايو هبر والبان هشي سينين والميونات نيشين بان بالواحد دون يقرون تي لميد انا يكوش قيستان كور واحد نكوغين نكا اللي يراد مهند محمود حاش iyena ka era mor kale bila dhaqan ka sidoodi u xuduud tahaysta iniki sidoodi caay la fadhiya Soomaali inay isla soo sawireen koran waad ugeydeen laab saaraxna isla soo sawireen filinkaas muxuu idin sheegay markaa sawirada la isla gelin ina ka era laab saaraxna waa ki habar ugu shooday madaxtooyada ku maxsuunaad ugeydeen bal dad ka jiray ee jooga degaan kale ayaa la doonaya inamada yar yar ee wax leela waxay yihiin aanan garanayn inay hargeysa ku shiraan oo taba tayrada waxaanu go'aan ka soo saaray ninkii ugu wanaagsanaa ee jeclaa habar awal cid aan ahayn haddii aanu wadan inuu baabaayo ee muhannad haddaan markaanu eegnay ninkii meel walba noo qabtay ee berbera gacanta noo geliyay mujrim bal waxaad la doonayaa reerka iyagii in lagu sameeyo markaa ayaga marka waxaan halkan uga digayaa beesha habar jeclo shalay baan idinku soo celiyay oo halkaasaan fadhiyaa udurreed baan idinku soo celiyay oo waad aragtaan buuggii madoobaa waa ogtihiin waan ballaqi doonaa insha allah bismillaahi kariim waan ballaqayaa inaan raggan meesha hab magaca sheeganaya ma aan anaga ahayn cidda ku abtisana wa sheegay inay yahdana wa sheegay insha allah bismillaahi kariim walaga hadhi way reerka Soomaa abaa wala kala hadhayna marka waxaan u sheegayaa koranka inaad ku walaacdo ama soo ku warwareegto reerkani ma aha stubber war reer degan leh ninkoodii ugu qaalisanaa adiga iyo afar kale ilmo dirtiin ee aad kimista u soo xashi jirtay ee dolaal ayaa xirateen marka beerti ismaan dacas baad haysataa heerkan ma stupid bad moodi tala ku disheen tala ya casayr waxaas waa wax noo qoran oo halkan noogu qoran maanteedana weyleed hataa se aw kiraalayaal haysataan damiirku baktiyey damiirku baktiyey oo dadnimadu baaba'day oo rereye waa rerey hoggaan lagu wato maaha nagader waniga fadhiya waaniga fadhiya taasi waa taasoo waxa weeyaan reerka lagu warwareegayo reerka lagu warwareegayo weeye midda kale idin sheegaya idinku soo celinaya guddoomiyo xisbi baadhno waxaana doonaysaan maxaa la yidhahda jeclo maxaa la yidhahda soomaha sooma tiidin cayn baxaysa marka cayntu baxayso waa lay nuuriyaadeen reer baaba'aya sooma tiilo marba meelaan soo qabanayo bal xagga u socotaan iyo ka jeedo iyo ku jeedo mise waxaad doonaysaa inaynu kala jajabno qurqur u kala go'no haddii aynu qurqur u kala go'nona cidda waxna waa loogi cidda siiri oo ku dambaysanaysa waa loogi way sogne waxba inooma kala qarsoono cidda daawaa ku kaxayn doonta waa la ogyay cidda soo arliga iman doontee ummadda awel horena taqaanay iminkana la yaqaanaa waa la garanaya insha allah bismillaahi kariim taasina waa taasoo waxa weeya nimanka siyaasiyiinta ee handikaabka reer galbeed ku soo rartay midda kale reer galbeedka habar awel waxaanu sheegayaa awrta rereydaa gaadiid qaad baa loo kala qaataa gaadiid qaad baa u qaadateen nimankan waaba yeelateen maalin baa ku guurteen rereydii waaba kaxaysateenba awrta rereydaa waa dhufaanaya waa qalqalaya koromaan ka dhigaya waa qalqalaya hudheeladan ka iibinaya faraa kala baxa aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaa arrinkaa habar awalay aad ugu soo noqnoqota waa idinka gubayaa sida geela garaambiidada looga gubo yaan idinka gubaya haddaan naga hadhi weydaan waa ballaabdilaac oo aad ogtihiin inaan kaa yara laab saalax oo maalintii caynaba iyo balagubadle
يتلح لو فود يلا بقى يتم قول صاحي قول صاحي دي اي دون اي انو الى هذا ان واحد بين ودنايو واسدان يا سدان هذا وانا كي قول كسكو صاحي دي اي بي دبا يجي الى لنا سودا انو وضح هذا الله بل انا كاقا يرى حمر التقوين تي ملا معلن كي كو قدر بري اي استقام كو قل قل بحين كاقا تري قد كامان يا قفا دي ما سيدا بيولا دركي بل واحد يسوي من نوام حي مركا واحد مش يجي خير لها بابين كرو أما تشا هبابا يمنين تاس هو قضبو وحوه يعني يعني أرن كاس لقو وضر هيرك يك هذا الكيس وحانا نقول شيء غية إنانا للو سوو لعين حس بقانا عنا شعق راحي حس بقا سرية هي حس بقا قبيالة تكال الرري وحي أي نقصو كان كاني إمانتا هل كاكا لتاقل وحس بقا أدونك إلهي إنك أقوم اللوط صنع كاني إما تحتوي سوكري إبريس كوكري إنك أفريقيا أقوم اللوط صنع سوكري يا ما قرأ ميسا ناكتي أدونك أقوم اللوط صنع كاني شو يدين تمسيحي دي يسكو لده كفري لا إله إلا الله محمد رسول الله نكو سلسل دي شامع موسى شامع ما تحتوي ذا قريبا ودومي أقوم اللوط أنا كاير عيسى موسى وحس بقوي هلا الشهادة دب هالله قبح والرب مني نواهين وسهل مدة كلام قدر يا وحوي لعكتي وهين لقى أوروري لعكتي وهين لقى أوروري والله عكتي وحن لقصة لنا إما ساكنت اللي أوروري والله عكتي غيرها لقصة كرتش تشبصنا يو سلبان يهود الصين يو كون كلا لو ويريو كون كلا لو غفينيو هذا هو محمد لو روري ثاني هل لو بعد لا اكتني وقت الهي كبري كانتو كو هيا انو حدو دونيا انو كو ترك تكرفلو دونيا انو ددك اسو ديبو دونيا انو كو كلا وجلو دونيا انو بيلا كو تشبيو دونيا واخ كلو دونيا والله ما جرتو بل امه دي سن لو روري ماي ما هو سوى بحلاية الملح تودي وقبلاي يعني أمد عوانا هاي بالوير كانوا حقو دي اللور ريا شابك اللقو هايستايو ويتاوانا يا عمر بطريقوب بينا سالوني قف باخل دمان وانت قصو نقن دونا نما كاري وحي النساسي وقلاي يعني الدقالما تاسي نواتا مدى كلاني دين شيقية مين اللي لدك قاد ليال قاد ليال ايا بيراها ودتك دي الى هي سكص اللي داي حويا كاس دلي ايا وكو كلر كشنا دو غير نغيينه ورته ميشا سو ميل داقسنا نمكا هاد ليي دي مرا غران ميسان مغعون با كو راعداني قال ليال ميشا لو غيرا الله قال ليال قرع دلان يا عودن لي يا حرر ايو دحي سوا داقسن وارون ريرو ما من هو داقسين جيلوي مركا رير حبر جعله وحان لا امن لما كسلو مدو وحان لا الما دير هيال او الما دير هيال فار فار شد دول كانا فار فار سنتوشي دد سلام هداتين دول كانا فار فار سان توشي دول بانتنا وحان لا نما يو تشقو تشقو انت داي بقول شير باي نكوضا هذا الله بقول شير واحد وبيدين كرش عليه دول داقسما فارفارا إنسان إلى هي أنت كبر قدام وشهادة تان دول كاس دول دجان ما هي ودول داقسما هذا الماضي خياله كده يا فارفار شده بل إلى هي بني دو كداري مركا لقى صوبه بل يديك بل تدقيسو بل يديك مركا لقى صوبه إيه عندنا عن عود إننا لقبان حاجة كليتها اللي بورها اللي قمنا استريت كان لقبته وسقال ساعة دوت ثمان ساعة دوت بالله صعد من ماي لا بالقط إلا يب اللي ديك يا إلا يقرلو وحلا لي وحب الحين متشرين الدقسين بيه دقسين بيه حاجة ما كانت كترته يا اللي ديك بحده عود اللي يب اللي دوا ساعة حررني عود لنا واسعد هذا يدقيسته
قول دلان يعود لنا وصعد حرارا يقول لنا وصعد مركب حلو حقي داقيا حلو حقي داقيا حقي مركب نيل ول بالدقان كدك تام هدا الدقامين يسان ميل دي حرارا نا دقامي قول عدنا لنا دقامي عود لنا دقامي إلا يجي بقى لبا خراب دوده يدي أنت من قف سوهين محاد وحن أد حلا وبابين إسا أبار سيد إنك بحسا حقا حلا المقالقية ما مقالا دارو حلا يا مكا حلا سو حلا دبر تدي ما دبر دبر تدي ما إسا مركا وحن للاه هلا توتشي وداد إسلامي هلا هدين لي هي بلا يد وخور لقبتي لا دبر لقبتي ما لهي أنت حيتان كي كسون لقطان قول كاد داقسن هلو داي قول كاد داقسن إلما دير هيا هلو داي ووالتين قول باي لهي دون كوالا إذن كفر بضان حولهن أكو كد وير كويسان كداي تاسرا واتا وحوي أن قادة ليال متى كالي مدة كلام دي شيء واحد ما ده ريال دعي نكيل لورين شري ناس ناصر على شري فرعون أيوة حسوا قرت ورقد وين مكسوب جيت سلوه استاد إن بده حوله لو سيدايو يا وايو بربرة ورقة كسر الدولة يقولنا ده كقاعدين شري مركا واحد سكود سكود ليه بربرة نما كي برعة كسر الدولة يا نما كي رجس كسر الدولة ايون تبور سوق عطي ارد ورقي حيرتو الف كهل يدي انو كلا هاد دوري حيرتو الف يفرد تون تري لاص لي واخ الله لي واخ نغا قرسوميا يا واخ نلغا قرين كرايا ما جرو بركا ورما مين ام الساهل بل الى هي بان كو داري روايده الله ينو دغيا كوار يا مركا وحن يدين شيغيا وحيالها صعدا وحيالها مدة كريا اني ميو هلقن كشيغيا وحوهي رمضان تاسيها طيب حد وغلطة الشعب كان مساكين تي وحلوب قريبا الله اللي إلهي بايدين مقن كريه إلهي يايدين مقن شيب كان لغا يستوحيني ولولو إيا دورشو إيا اسكدر إيا قروبيس ayaa wixina lagu galay dib u arkaymaysa canuftiina dib u laqa waxaan kaloo arkay kii sayliici loodan jiray iyo kii loodan jiray ina gaafaadhi abaara iyo waxaan ka hadlaya walaa waxbaanu bixinay waxbaanu bixinay farag shanyar bay qubqubeena ummadii wixii loo ururiyey malaa laale meel ay martay iyo cid la joogta bal ilaahay baan kulay dembigii bay isku soo oogaya ummadda wuxuu dayacunayaa dembi ayay isku soo oogayaan waxabay istusayeenay wixii cuneen waxaa laalay wax dad loo qabtay ma jirto waa lacagaha la isku dilayay ee la doonaya la urursee dadka la isku diro midda kalaan lii sheegaya ninkana dagaal sokeeyuu wadaa sheer walooba ciidankaaga kala baxa ha imika wadii sheegaya meeshan waa la isku gelayaa magaalada berberi uuro magaalada berberi uuro way idin deysa meel ahayn gacanta saari maynaano ina cidin iyo in cabdillaahi abakor iyo wixii ka soo duulay iyo ninkii la yaado dayb ee jiwanada layrka goyn ee qaadi jiray iyo ninka lagu idhaahdo salabaan ee booyadaha khamriga iibin jiray balanka ilaahayna anaan ku wada noolaanayn berbere ugaada way ku daysay berberi wax badan baan kala hadlay nabadda wax badan bay cuneen soddon sannadood bay ummad xaqooda cunayeen oo aanay ihin lahayn oo markay alaalibtalada hayaay hayaay waana lagu soo duulayey hayaay tangiyaa nagu soo socdee waaryaada waaryaada wariya ismoodee uuro way ku daysay meeshaas wadinka arkay dhib iyo warkse lagu shaqaysanayay lamadii lagu shaqaysay ina ka yara bracks oo duulayna cidna meesha dhigtay ya
واد ركتين وحصين هاي استاذرو دبعت ضينا هاي ستها واتها إن الله تيعنا إذا كهرلي مركا إلهي بن كدري مركا برعية هرجي سلة جس الدولي وما دي لهاي ده هير سهل يهير وعسنا بخبختي إياه ما هم مش مركا حاله جسوا يوم ما دي كلي ديت قني يعني وراهن ورو يعني هاي بالإلما ده خيال نندبر كل جهر يشري يا دبر أيه وحولي روي الفاميلي بانه والإلا قبر كان إياه نسل الدم وهذا ركتها حتى والله تصدع عند لما يدليش اللي قرينش مركها يا الله شكاينا يا تاسرة واتا مدى كلاوح إنه إن شاء الله يتوق بوش عدي مقالة دي حمد يسوق ولا بقولك السلام شرحنا بين يبلايو ودين ما كان لما كان الدور كله هذا مسلسل كله ما قالوا مرك آدم قفك وتاج هيلين والإله هيك يا بدو تاج ويدو وعيالها صار كملة وصفرس وسلسل تاج قد بدي سيدة معاني ده بين طاحي وعيري أنا غير بنو هناك قحا أنا غير بنو هناك شو بتشري سول خسان كبا دكتور بنو كوروري وعين كان طب انت الدولة دي ما سوق قال اختاركم بلاش بوها كان بلاش بوها كان بلاش بوها كان استدانوها كان استدانوها وحنا سو تقنا برور كيدي دوري ستيتك ما قسي عير اسمك تاسان سي تقنا وحن كل وي بالبان سي سعنا الا يو برعوين وحي سنه او دحاي وعيانا و برع ميل تشوب تشوبنا ميل فرفدينا ايا نينا ما كسالي واني عبد الله يوسف عين كان عين كانو ما كسالي ني وصوماليا ما حكا خلدان بان سنري صوماليا وحكا خلدان يقولي برلمان كي يقولي هي ان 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 مدحتو مدحت ده مدحتو يده يقولي هي ده اللي تري لهاي ان سري يا كم مقر نيك يلف ليه بيبي أدا بهلك كون أكسن وإلا عفوا ده اللهين ما قبت وإلا عفوا ده اللهين وعسى ما قاعد ما درش شغني باش بنت الله ينتو سوقوا الشاب كوسوا كرتو مصاريف سنة ونيك يقدر كيسين ee inanta u soo xabaday ridatay ee suur ee aan faaray xabku raxmid go garad iyo dul ciimar qura kad inta halka ka horday buuga kulmeen oo nakii qoray ni reer reega yu simare oo meeshan guurta ka sii qaada boqor buur madaw oo shuu walo de munaafaqada aan lagu gaanay oo ki qayliyay hawi oo gibi soo maafiyaan ya abaaday oo ilaa bedelay markay seen kiri waye deri wani ka gaca abaadiyay ee deri isagoo islaani wax ka sheeg hablaha hargeysa oo dal qeyri oo yiri hablaha hargeysa markay kula ballamayaan bushcaddu la hadlayay doogaada ayadan ka hor intaan u dhicin suulka geen bay raada wanaka afooyin ka geystay ayaa lay doorta ina taa markii laga qaaday macal sekretariyadiisi way ku dhaawacantay tii xafiiskiis joogtay waya nimbu soo saa nimbu inanta intu nimbu ka yimi baa imishtare ayuu ka yimi baarlamaanka ما قرانيسا تاسيس رسو تاقي قطبة بيرفول با هال قطبة دو هو تاتي هرقيسا اللي وانين هرقيسا عانا انتو يبيا كسو عبايو بانتاي مصارف ستا هرقيسي اللي بو كان بانتاي كل مير يساقا قرأي واني كسو رسو تاقي وحا مركا تتكر نو عاسا انت ميل تاقان ومصو ماليات بانو شاقان مخراتنا هدو كان نقنية مخراتي نكن نقنية مركا واحد مش يجي يا شعب كان كوقف وبي المصيبة دوك كذا عضي وهين وجان بين ليدين قبي وجان بين سال دوك قرية إن واحد ليدين كوك برتا وأنا اللوجو تلاجلا نما كرات شيء كشيء كاين سام شهادة اللي هو سيني مدح تويد اللي هي لاتنكا أنا كان سواحيل الله يلا دعوة هايستو كويس قوي بين دين شيء ما يعني لاحم لقى جوين ماي مامو الكراب جوبي وكاسو صدرة وانا لما استري وانا واحد لو وش قاي سنة يبيه وانا واحد لو قط هلا يبيه امي كنا وحال الأورية وحكى عرك سنة نشرت ولو قول الله ينيا تتكلم كل شيء تبيني يا ولا كلا حدا يا ولا كلا بصير سنة يا كرنك وقاربو بكنا يا
sidoo doonuu ka yeelaya ugaada haddaydaan seheeriyadaa iska qaadin gumaysiga ina biixi aakhiru idin diraya midda kale waxay hargeysa la video laga soo duuba inankiisii yaraa laamigii intu joojiyey laamiga dhexdiisa dadka ugu hanjabay intu qaloobay waxaasaa socda waxaasaa laydinku wadaa waa handadaad caadiya markaasaad daawanaysa marka maxaynu inoo geeyey ninkii heavyweightka ahaa ee dowladda soomaaliyeed haystay maxaynu geystay maxaynu ula dagaalamay waxaan aynu daawanaynaabe maxaynu la dagaalamay bal anigu kuwa dhashay ee ama aan arag anigu la hadli maayo wixii jiray baan anigu sheegaya ee joogay bal waxaas aynu daawanaynaayo ina biixi nagu samaynaya ina kaahini maxaynu la dagaalamayna inakan miyaanay khalad iyo gardarro iyo adyad ahayn ma dulmi baa dulmi ka wanaagsan ma dulmi baa dulmi ka caafimaad qaba ka caafimaadsan dulmi ise dulmi dulmi is dulmi markaa niman yow ama meeshan ka kaca ama heeryadan qaata idinka idin taalla waa labadaa mid un waayo ninkan wuu idin bareera qaar baa yidhaha dastuur baa jiro oo sharciba hadduu sharci jiro sidee oo xisbigan xisbiyadan iyo xisbiya sharciya sidee reer loogu wareega miyaanu golo dhexan lahayn miyaanu golo fululeyn lahayn miyaanu constitution lahayn xisbi waliba waa maxay beel baa beel la shiraysa bal beenta inu nafta dadka u sheeganee iyo dimuqraadiyad baynu qaadana ma jaaca mase jaaca baa dimuqraadiyadi qoomalo iyo jow ila dimuqraadiyada ma jirto waa xaafade yaa loo sheekeynaya markaa yaa la khaldaya yaa maskaxdiisa la caayaya markaa yaa la handadaya yaa reerreerka ka adigu waakii war waxaan inagu kala kaxeeyo reer walaba wixii aanu isu keenkeenay intaadii qaado xaqiiqada wey wixii aanu isu keenkeenay reer walaba intaadii qaado ma garanaysa balnase waxaan ugu qaada berberi way ku deysay waxaan u sheegayaa beesha habar jecle reer berbere diyaar garoobe diyaar garoobe haddaan idin sheegaya waxaa la doonayaa inagoo taagtaagan oo nool in layna qaybsado hergeyso laynooga kariyo laynooga taliyo oo beertii cismaan dacasi agoonta la haysto oo doolaa la yeedo waddanka ka bax war xaggee lagu socdaa horta ashahaadii maxay nagaga dhacay habar jeclo kumeeyi bal ilaahay baan kugu dhaariyay in miyaad ilma siinaya aragta inamada iyo hablatoon bal kan yaree sodohdii iyo sodogii midna weel jeer ku sheegaya midna cududa haysta ilaahay baa idinku dhaariyay inaynu dilamiyaan ahay ibla dhaqanka bal inanka yari ee aad aragteen ee moorga ee sodohdii un ka laalaada sodogiina weel jeer ku jiidaya ilaahay baa idinku dhaariyay in xabad afka inu kala dhacna miyaan ahay ma dhaqan baynu uleena masinjiyad baynu uleena maxaa siya ee sodohdii kii caayiye u dhinac fadhiyo ee somaaliya yidhi way kufsanayso shaarkayga dhabarkiisaa jexjexan markaa waxaan idinla sheegaya war new york chiefka halaga kaco ha la soo sara joogsado xaqiiqadan ka wada hadal oo inankan muhanad ee munaafaqada reerka ku wada ee aan arko ha la qabto ninkan muhanad wakaartadii uu dhigay 1994 ama 95 ba dheh seliban yuhuud waa baartito buu ka ciyaaraya in layaa maxamed iyo muuse oo waa ninka gelinsiiyey ninkaa buuni eriyey waa ninka gelinsiiyey yidhi markuu dee foodka ugu qaadayay dadka maanta habar walba inu soo saaraynaa sacad muuse beritana muuse abakor baa leh waxaasaanu ku ballan shalayna maxamed abakor buu ahaayo habar jeclaya oo garaadag baa lagu qaaday garta bal beenta waa joogeen
sandalada oo dhamina iyaga ahay musaaba korba ahay meesha la yidhi muusa alay maantana maxamed mujrim iyo bay saystay iyo yuhuudi micho iyo yuhuud bay saystay yay saystay maxamed iyo muuse saystay waxaa la doonayaa in suuqa laga dhaadhiciyo oo la masaarifsado meelaha lala wareego marka waxaan idin sheegayaa ninkaa muhanad la yaado ee ninka yareed laabdilaac laab saalax u talinayo iyo moorka ee reerkayga doonaya iyo tobankaa inaanu la wareegayo anagu shaqa ilaahay kuma lihin mujrimka ahina shaqa ilaahay kuma lihin ina gaafadhina shaqa ilaahay kuma lihin oo ninka iskuulka jermany qaatay ninkana waa ninka hargeysa berbera nimanka ee lugjiidka naasjiidka mujrimka gacanta u geliyey yeslama yuhuudi muhanada waa ninka hawadaba bixiyey ee hantidii qaranka u dhiibay koranka uu ka daba ooyayey shaqo aanu ku leenna wallaahi ma jirto ma jirto aan ku soo celiyo dhulbahantaha iyo habar jeclada hawd ilaahay inta ka yaabtaan waa shahaadataan dad islaami baa tii inana yaabtigii baa tii meel walbo iska soo gashaa wixii ina kala gaaray waad garanaysaa wixii ina kala gaaray laa duraaye ilaa iyo duuddii nebi aadan waa garanaysaa ilmaada rayaalow maatada fidmada ka daayay oo faarfaarashadan iyo chuqachuqayntana wadan joojiyay meel dhulkan la faarfaaranayo iyo chuqachuqaynta hala joojiyay labadiina baadin la hadlaya habar jeclooy faarfaarashada jooji aad faarfaaranayso sulamada way faarfaarashada jooji aad faarfaaranayso dhulbaanta waadna jooji chuqachuqaynta waayo dadku way kala garbaxaan kusoo war waxaana inaga cuntami maayaan naga daayay minta sayda garan weyde hala joojiyay oo halaga naxo xawayaanka meel walba kasoo oodeysaan hore fadhi baa noogay two times wax badan baa noognahay talshaalaa noogay ka daayaan dileen marka yara dhirataana roobkii hogashi yaraa cabaad marka ilaahay sambariiraydin saarana milixdaa iskula wareegteen ilaahay inoo barya kaale roobdoon baynu akhrisanaynaa war jahal laga daaya dadkan islaamkaa sidan ma garanaysaa marka aad iyo aad baan idin salaamayaa saaka intaasay soo gelisay aan ugu soo celiyo koranka ninkaa namoodaya isubid aaladanna wax kale umaanaan soo gelin inaanu reerkayaga ku difaacino khaladkoodana qabanno wixii ka maqanna sheegno wixii iyagu dad ku maqan yihiinna aana wala idinku leeyaa bixiya soomaydaan arag ninka yaraa silmadeelo waddanka waa ka baxaya oo cumaan baan u cararaya iyo urdu iyo marinka khaza soomaydaan arkay qofkaan idiin sheega waxaan idiin sheega ma ahan wax aan amaah ku soo urursaday ilahay ka calaamada ka ifay ummad buu dhacay inaga yaraa silmayd markaasuu dowladdaa sidanaho waa caynkan ma jeerteen laba boqol iyo shan iyo laatan buu siiyey laba boqol iyo konton iyo saddex baa ku harsan habar jeclaa hadalkeeda daa garweyn hadalkeeda daa warsangeli hadalkiisa daa dadkan intuu dhacay ayaa markii ummaddii isu timi ee la ashkateeyey laga soo xidhay adduunyadii ayuu baroranaya baroor waka waa ka baxayaayo bakaaraan ka karaysanaya wuxuu moodaya waan balaa sharci carabtu inaan ciyaarto carabna wuu ku dhashay maogtay imaaraadku ku dhashay daawo kuwii kaga xumbaysan lahaa waa nimankaa dul cale dul cubbadihiisi gala marka waxaan u sheegayaa kayar ee beenta sheegaya kulmiya siduu ugu shaqaystay ama xisbigan qoomalo maxaa layahaa sagalchad wallaahi intuu gawaadhida ku wada buufiyo xabagtoodii ku wada xidhay ayuu burco ka ururiyaa ilaa iyo magaalada lagu yidhaahdo ceergaabo ilaa burco ayuu saa lacagta u dhigo markaas meel kale yaan la marin meel kale yaan la marin waa ragga number one ee hantidiisa lagu ololeynayay hantidiis lagu ololeynayay wey markaasuu yihi wadanina waxmaan siiyey ucudna waxmaan siiyey benawes ilaahay ka go-ay gawaadhidu saasay isu kolanyaysnay ila keligii cadow madow baa reer kasoo horjeeday markaas
iyanakaa ku gabanaya dee xirsaqa ayaa kasoo horjeeda daawanayay dee filim ya hadee markaa anugu xirsaqaa baan isku dhacan la hadlo waxaan ku wuri nio maxaad reerkan aad la joogto aad lu goynaysa orodo reerkii doono dad uga doon ya mise gudoomiye ciidan baad ma garanaysa sidaa maalintaa ilaa maanta wallahi inaanaan weligay wada hadal laakiinse marka munaafiqad kale la wado dee waayo eeg markaa ma ina ma south african baa xirsa eeg waa la garnaqaa waxaa loo garnaqaa dadkaagu markay isqabsadaan bal maxamuud xaashi iyo mujrimka ahi iyo ina gaafaadhi iyo ninka lagu yidhahdo cali hambo iyo kayre moorka bal geemkan ay ciyaarayaan cidda la ciyaarayaan waayo iyo xisbigay raadinayaan miyaanay mucjiso ahayn mucjiso miyaanay ahayn marka waxaan u sheegayaa haddii la joojin waayo reerkaa la jijibinayo haddii la joojin waayo salabaan yuhuud iyo islaantiisan jinkaana waan la hadlaya adiga iyo naagtaada jinkaahba yuhuudo wallahi waa laisku gubayaagu waa laisku gubayaa ha isku dayn salaadiin baa gashay faraha laga qaaday xusbiga shaqa kuma lihin shaqa aanu ku leenahay ma jirto ogow ama guddi u samayso ama aw kiraalayaal u samayso adigiibaa reray garbabeelaya siday kuu rerayeen habarawo ee gurigaaga kuugu dirayeen adigaa fadhiistay xitay hogaankii qaadi kari la intay ku isticmaaleen isticmaaleen oka kaadaalayaal ka hadli may sida waxga socda waa gurigaagii dadka faarfaaranaya oo reerkaagii marka saa dulmi kale kasii shaqaynaysa ha laga daayo reerka sidan ha laga daayo had laga daayo adi kale wadin wada abtiranaya beentii waa soo dhammaystiraya beentiini beentiini waa soo dhammaystiraya ogaada marka markay sidaa tahay ee aada aragtaan ummaddii masaakiinta ahayd wixii loo ururiyayana la siinaya waxaa lagu samaynayo kuwii loo ururiyana iska farfadhiyaa maxaa aniga xijinaya horta bal ii sheega waxay xijinaya bal wixii loo ururiyey jeebkaa lagu haystaa uma hadlayaane maxaa annagana xijinaya waayo waxaad dagaalantaa markii qofkii wixii lahaa uu dagaalamayo ayaad mid dagaalkii la gelin kartaa dee ee waxaa ku taagan yahay laakiinse qofkii oon hadlayn oo aan juuq lahayn oo aan jaaq lahayn oo wixii si jeebaka lagu haysto ee aanu intaalayna war waxaagii doono waxaa la yidhi nin baa yaabay wuxuu yidhi waxay kuugu daran tahay buu yidhi waxay kuugu daran tahay adduunyadu ninkii aad u hiilinaysayna markuu kula garan waayo kii aad ka hiilinaysana kugu garto ninkii aad ka hiilinaysa na kugu garto kii aad u hiilinaysana kula garan waayo markaasa adduunyada kugu daranta waa masiibad aniga hor jeclo nagu kala dhacday waa masiibad aniga waahayn nagu kala dhacday bal kii aan u hiilinayay ayaa garan waayo kii aan ka hiilinayay ila kama hiilinaya xaqiisaamu tilmaamaya ayaa war shacabka niyo faraha kala baxa waxaan bero horaanu dambasayne oo ina bixi inankiisa ay soo duubay soddon sanadoo horaa la qaylinayay bu samaroon buu imooday ninkaaga samaroon yaa soddon sannadood yaa la qaylinayay marka enerjiga iska lumine ma iska quyan iska shaqayso ka warama bal shacabkaagii aad la hadlayso aad leeda war wixii kaa maqnaa wa kaasi doono oo aan dhaqaaqayn ka war bal maxaa idin haysta maxaa idin ku siiya ma waxba idiin dhiman dee waxba idin ma dhinna miyaa baqaysaan dee mooji annagu yaabna keliyaha ka boodaysa maxaa markaa ilahay idinka abuurani markaa ka kaca meesha oo dulmigan iska qaata oo hantidiina waa lagu boolatiigayaayo waa laisku jijibinayaayo waxbaa laga meeradaa laga dhufanayaayo waa laga taajirayaa ka dareera meesha oo ku kaca meesha guba oo madaxtooyada isugu horkaalayo
gaas iyo kabriid iyo quraarado iyo taayiro la dhaca ummaddii waxay idin ururisay ha aragteen ereyga laygu qabsadee kaan ka hiiliya igu gartay waa ereyga markaa idin soo baxa dadkii idin ururiyey ha arkeen ereygaasay ka naxeen korab ereygaasa meel gooyi masaa ku yaraa ilma boobay markiiba iyagoo codad kale ku hadlayate lakiin maxaa shacabka saa ugu gelaysa aad u kicinaysa ya markaa maxaa idin yaalla ii sheega waxaa idin yaalla ii sheega waxba idin ma yaalin wax allaale wax idin yaalla ma jirto wax allaale wax idin yaalla ma jirto ka dareeraa billahi meesha ku kaca ku kaca oo hays dhiganina oo ha isku dhiganina meesha oo ha sugina wax idiin maqani ma jiro waxaana waa laga soo shaqeeyey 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 in laydin gubo laydinku dawarsado laydinku qurto idinkana laydin kala diro koo biyaana aydan ka qaadin iyo caday ya markaa waxaan leeyahay niman yahow intaad ashahaadataan ka kaca meesha ka kaca ka kaca ka kaca oo dulmigan iyo heeriyadan iyo saqajaanimadan iyo agasnimada iska qaada oo reer walowba waa nigaa hortaagan anigu waa nigaa hortaagan reer walowba doofaarkaaga loo adeegsanayo bini aadmiga ama ummadda ama deriska waa inaad ka qabataa markuu gardaran yahayna u hiili marka laga gardaran yahayna u hiili ma garanaysa markaa waa inaad khaladka reerkiina magaciisa lagu isticmaalayo sida muhanad oo kale sida muhanad oo kale beij kasta waan akhriyayaa beij kasta oo laysaa roga isagaan rogin yaa wuxuu ku dambeynaya sii sheega haddama mu rogin imika ninkaasi wuxuu ku faanaa muhanad anaa ragan soo saaray oo toban baan soo saaray ilaahii si abuurtay yuu been sheeg anigu umana foodin foodna maan siin laakiinse strategy-ga aniga lahaa aniga xusbiga ka saaray wadani kulmiye anaa ka saaray xusbiga qoomolood anaa ka saaray reer isagu waa kii la qoolaaliya ayaad arkaysteen maalintii biciidiya sacad yoonis isdilay ayaan ka saaray ee deriskooda lagu diray waa nin kasoo saaray dhoobada markaasuu doonaya formuladii aan lahaa anigu inuu ku shaqaysto oo yidhaahdo niman baan soo saaray maxamed bakor usoomiya maqli waay waa ku cirka waa kuu daatay digadiga damas imikaase hadaba musaa bakor dub baabaaya ila eega ila eega ila daawada maxamuud xaashi iyo wuxuu wato god madow haddaanay ku daadan aniga meeshaan idinka taabtay eybay idinka taabtay waa naloo nuuriya anagu markay caynta baxayso waanaanu idin sii sheegna hadhowna sideediin bay noqotaa ogaada libtan aan leeyahay anigu ka dooni maayo laakiinse waxaan kasoo deriskooda lagu dirayo dhibaatada la gelinayo maan kasoo saaray waryaare waanu wada hadlay salaadiintooda waaweyn haafaweyn kii xitay waad ogeydeen laga qaaday hargeysa galaab ayda galay war ayda hagelina reerkaaga usoo fadhiisan kuu hagu joogi muhamed wuxuu wareegaalaysanaya muusu la wareegayay ma garanaysa markaa inaynu been iyo balaayo iskula wareegno oo aynu qanaayad iskula wareegno waa laga wanaagsan yahay waxaan idin tusayaa inta la doonaya hargeysa in looga taliya reerkayaga inuu reerkaasi baaba ku sugan yahay ogaada ogaada inta la doonaya bar ilaahay baa ninku dhaariyay dhaqan male oo diin male oo dadnimo male oo sadohdii iyo sadogiiba cudud midnaa niweel joog ku jiray midna cudud haysta ayaa doonaya inuu saa inoogu wareego markaa waxaan leeyahay suuqan waaheen cidda gubtay waa ina biixi maxaamar loogu cararaya markiiba inta soo taaga maliya ma bixiyi miy waariya miy isagoo ordaya
ودبكي قيقيو ورادي مركو أركي إلي ما استرانتهاي مالي يمامعي تبو عرق قرقيسي يالله شاكينا يا مركا طب إيك طب مركو كعوه مركا ساة وحالة سمي مركيبا عقف عقف يدي إيا وحيبا الله طلب دي سيان أفلن سلوهن وحاطينا واتيلا بابي مركا يمكا طب دعوه والله بغتي يا مالا بغتي عقف عقف نالله وما يرى الله غمانا قادي وحالة إيقا نما سينسيهن بالله صدرا وحي أغاري بغتو كاكعي يسيقو كعي إني أكسلن هيد يينا أغار هيد وحلا السوقي يا وحلا ينفاست القري يا وحلا باريتونا مجري لو وحيا قويني عقف عقف يا راي وانا ماشي قوة حقيها يوابي لقرنوا دبا قرنوا يلقي دقرين ميانا هين وحس كرم كسو شقي فورميلا سيا لها لكن سي ومطرا هندي كابا وحالو قصة مينا يتعوان يسا يا يا كيف نهتا هردي مركا وحن إذين شيء يا نمن يو وحاساك صعودة ماشي او انت اللي قوبة وكيف قوبة لو يرقوني إساقو أردي يوردك لقبتا عن لحين يا ايو انت سوز تهدي وطبكو أركي مسوها والله يوطان ما يسترانتي مليين بيك كان يري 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 موغينة 48 hours ما بوصي حان بدي فودي وما انت كلاك سوريك عدك سيبس بدري وكي اوي هدا نيكي ديكي قوينة واك تاقي يا مليم بو تاقي ما كنت مانا مدع وينة مدانا وبعد وينة كي قوي او يلا مدع وينة برا وا بلا كدك تيوقي غاقون بدي ورو مركا وادلي يا بيسا مركا وحاسا صعدا سيدا سيو صعدا وعين كوي مركا نمان يو حان دين شيغية خبر شعلوي نكي نكي إذا قلت شيل كما ديرا هستمحوي لبدا قيلا قيلا ونفرع أما قوم اللو تراع يدد شهاتا كبح دي نوضا أما ددك شهاتا وكالا لبدا قيلو لبدا قيلو قيلا ونفرع بوي أما فير قوم اللو تنقضا وهيدين تليو لاب دل لاب صالح يا نكلا يا موركل يا مهند يا مشري يا نكلا يا قافادي يا علي هم بدر اما دغان يا دل بعد يا دد كاشهاته اسلام كاو خالد انت سم سو غرغويني هل كان وان فديا محمود حاشي بو جيسي شابتر 1 با لاخري دون ان شاء الله بسم الله الكريم عيد ويهي سيده ويهي عاد ياد بار السلام يا سيده يا نبي غري سنه جنه دم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.